boqolka maalmood ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqan gelino waxa aan damacsannahay ee securityga iyo political stabilityga iyo economic recoveryga legal frameworkigoodiya horta ugu weyn inaan salka u dhigno boqolka maalmood ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baaskarayn doonaa dhowr boqolka maalmood ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrinta deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino waxbaa ka dhidhiman yar waxaan rabnaa boqolka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga sharciyadoodii oo aada u gaboobay meelaha qaarkood aan sharci lahayn iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo lagu abalaay gareeyo nidaamka federaalka hay-adaheenna inta badan weli waxay u dhiseen qaabkii ee dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd naa waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaalaynayo arrimaha muhiimka ah magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto si aan u xaqiijinana amniga muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno labada shabeelle iyo bannaankana waa ka xaqiijinaynaa muqdisho gudaheedna intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa caalamkana waa la kaasho doonaa arrimaha amniga oo dhan cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaane waan soo dhoweynaynaa safarkii hore markaan xukunka ka degay ku wareejiyey dowladda cusub ee madaxweynihii la doortay iyo dowladda cusbeedeed waxaan ku wareejiyey waxaa ka mid ahayd qorshe looga gudbayo nidaamkan doorashada dadban iyo 4.5 qorshihii lama dhaqangelinin sababo badan awgood wuu yaallaa weli kii oo aan dib u eegis ku sameyna ayaan dhaqan gelin doonaa dadka soomaaliyeed ma jeclin in nidaamka hadda sida wax u dhaceen ee doorashada dadban iyo 4.5-ka oo khilaafka miirana inuu kusoo noqdo ma jeclin haddii alla yaraa 2016 markuu teramkeena dhammaanayo nidaam doorasho oo dadku isku raacsiisan yihiin oo doorashada dadban ka duwan ayaan la iman doonaa insha allah horta problemkeenna ma aha madaxweynaha meesha yimid iyo ra-iisul wasaaraha isqabsanaya maaha problemkeenna waa problem structural ah constitutionkeenna hybrid systemka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqayn laayaa 1960 laga soo bilaabay ilaa maanta mar uu shaqeeyo ma jirin ama laba ra-iisul wasaare hala bedelo ama saddex ra-iisul wasaare hala bedele madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla bilaabay isla dhameeyay taariikhdu ma ayaan dhicin marka ishuuga madaxweynaha iyo maaha constitutionka waa wax dib u eegis u baahan inaan parliamentarian noqono inaan presidential noqono waa la yaqaana laakiin nidaamkan hybridka fiiri nimaa la doortay aniga hadda habeen horaa la i doortay muddo dheer doorasho soo socotay wakiiladii dadka soomaaliya iskuanayaa la doortay hadda ra-iisul wasaaraan magacaabaya caawa nimaan la garanayn oo gurigiis iska joogo oo isagu lafsidiisa aan ogeyn inuu ra-iisul wasaare noqonayo in kale ayaa birisa wixii laga yaaba inaan ra-iisul wasaare ama usbuuca dambe ma bisha dambe aan ra-iisul wasaare u magacaabo ninkii markaas uu yimaado iyo ninkii la doortay qoorta isu gelayaan xafiiska madaxweynaha la doortay ee dalka howl ka bilaabato oo weyn ma jirto magacaabista ra-iisul wasaaraha keliya xafiiska ka bilaabato inta kale xafiiskay kusoo dhammaadaan dadka soomaaliyeedna madaxweynehay dayayaan mas-uuliyaddana asigay saarayaan marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka soomaaliyeedna in lagala hadlo lagana doodo la furo oo la hagaajiyo haddii alla yiraha